السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرويني مضني المانتين بامل والبوات كجوكتان عالم كهالكاني واي اس تي في وحد كسو دواتان وركات نقصو قاري ديگان كدلكي وليب عالم كنتي سكالي واني دلسو عسيني يعني وان محمد حسن قضبضها تنوركا وقدورنا وحاكم دا مدحوين كحوغان كأهنا وصير كحفيس كوح برشاد دولة ديگان كسومالي دي توبيا ياشيقين دولة ديگان كسومالي دي توبيا يمونان كار عسيسي كوبعينتا أقوم تبرياشا حفيزك أديك شعبك كبعنت مامورك دولة ديغان كسومالي دي إتوبيا يسوق بقبي دراسات كي ديبلوغو هبيني نظام كهالبيغة وحقابت كي سودية لترن سيدوك الوراك وحاد كو داوان دونتان دلكن إتوبيا وكرو قاضي تدالد أي ودباد أفريكا كلاشاقيني سو إسكاشيادة أمان كي ولبا يسدح قلك انتا واقار كمي داح قضبادة وراك هاتان لغو دهران لمكي هاتان نو ديار جروبا يجي أو فتسان marka la waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan madaxweyne ku xeynka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay mudnaan gaar ah siisay kobcinta aqoonta barayaasha sida warbixintan uu ku sheegay wariye Nuur Xuseen xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa barayaasha kormeerayaasha iyo maamulayaasha u qabtay tababar ku saabsan isbeddelka darajooyinka nidaamka shati bixinta waxaana tababarkan looga gol leeyahay sidii ka qaybgalayaasha tababarkan ay faham buuxa ugu yeelan lahaayeen heerarka darajooyinka barannimo madaxweyne ku xigeenka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ana wasiirka waxbarashada mudane Mowlid Xayir Xasan oo furtaankii tababarkan ka hadlay ayaa sheegay in barayaashu ay yihiin cudur door muhiim ah ka qaadanaysa horumarka deegaanka ka socda maadaama ay yihiin warshad soo saarsa cudur waxbaratay oo door muhiim ah ka qaadanaya horumarka ka socda deegaanka isagoona tilmaamay in dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la garab taagan tahay barayaasha kobcinta heerarkooda aqooneed macallimiintu waxa weeye waa cududda soo saarta عدود كلا أقوان تلهي شقيسة إنجينير كا دولة ديجان كسومالي ما أنتوا شقية مدل كيتو بيسو شقية معلم با صقر قري معلم با وحصاب ري معلم با قلن كسر الله قبصة صاب ري معلم با سوق جالسيين وجامعات كسو قلن شبيه مركز الله يسكت دو ضل هرو مركز وحكو حين يهاي عدود المعلمين هذا وهايستو هير لدونو كي اي بي او حنكينينا تي تي سي كي تي تي سي او حنكينينا دبلوم كي دبلوم واحد جاي لنا دغري كي دغري واحد نقاد لنا ماستر كي ماستر انا واحد لوسي قادي لا بي اتش دي رودين كي تصعد كا شتي بحنت يدي بعسبونيسين تي حفيسكو وبرشا دولة ديغان كسومالي دي توبيا مدن احمد يوسف نور ايا شيغي وجيتا توبر كان يو وحيابها لغو برانا يو وهيرك معلمينتو اسم بدل كهيرك معلمينتو اين اسم بدل رايتا صراحه برب اللو بري بري كاليه بري heerarkii barayaashu qaabkan ay u soconayeen ilaa bar hormuud ilaa kaaliye bar hormuud la gaarayo qaabkan ay u soconayeen standardada marka looga baahan yahay in macallinku dalaco oo heerka ku gaaro ayay ahaayeen kuwan aad qaadanayseen tababarkan ayaa muddo socod ay ka qayb galaash ku qaadanayaan cashar la xidhiidha darajooyinka barannimo iyo kuwa kale oo muhiim u ah barayaasha kormeerayaasha tababarkan ay qaadanaya xafiiska adeega shacabki kobcinta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gabagabeeyay دراسات كي ديب لوغو هابين نظام كهالبيغة وحقابت كي سودة لتران واربحنا لتان كساب صنفا فاهين تيضا وحينو ايجي ورية محمد عبد الرحمن قاطع كدي مركي لسوغة وقبي تاوبر كي مدادة شاني طوان كان مالمود اهي اي كو جرين قد يدا يوغو مركاسي ديارين اسلامر كان سميني برنامج كان نظام كهالبيغة وحقابت كي سودة لتران اي بي اسيغا اي كاكا لسعودي صداني افر حفيس وهير ديغانا اسلامر كان اي كو حريسنايين gudiyadani kulliyada maareynta adeega shacabka dawladda deegaanka Soomaalida si markaas ay dib u habeyn ugu sameeyaan daraasada markaas lagu hirgelinayo nidaamka halbeegga waxqabadka isu dheelitiran ee loo yaqaan PSC-ga ayaa waxaa loo qabtay xubnahani gudiyada ee iyagu markaas soo diyaariyay daraasadan nidaamka halbeegga waxqabadka isu dheelitiran ee PSC-ga kulan iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida masuuliyiin ka socota xafiisada heer deegaan management committee-yada xafiisada heer deegaan iyo sidoo kale xubnahani diyada iyagu markaas diyaar isla markaana sameeyay daraasadani waa daraasada halbeegga waxqabadka isu dheelitirane barnaamijkan uu yahay mid cabiraya ee dhanka la jaanqaadka jihada loo socdo ee iswaafajinta qorshaha 5 sano ee kobaca isbeddelka dhaqaalaha dalkeena uu ku beegsanayo
sameeyo sidii uga mid noqon lahaa wadamada dhaqaalahoodu dhaxdhaxaadka yahay ee wajigiisa labaad waxana gabagabadii kulankani ka hadashay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Marwo Maajid Maxamed Maxamuud oo salaam ka dib xustay barnaamijkan halbeega wax qabadka isu dheelitiran ee BSC ga iyo sida uu muhiimka ugu yahay geedi socodyada horumarineed iyo waliba karaar gelinta shaqada gabagabadiina ku boorisay xubnaha sidii loo dhaqan gelin lahaa barnaamijkan si loo xaqiijiyo nidaamka maamulka suuban hadaba maanta waxaan halkan aan isku niminay in aan soo gabagabeyno daraasadkii inoo socday lagu habeynayay nidaamka halbeega wax qabadka isku dheelitirka ee BLC ga ee 34 xafiis taas oo ka socday muddo 15 maalmooda kulliyada adeega shacabka iyo maareynta sida darteed waxaan rajaynayaa in daraasadan ay wax badan ka bedeli doonto nidaamka adeeg bixinta deegaanka waxa isaguna geystiisa ka hadlay kulankani mid ka mid ah xubnihii guddiga ee iyagu markaasii daraasadan sameeyay oo halkaas ka xusay barnaamijkan iyo sooyaalkiisa taariikheed faa'iidada uu leeyahay iyo waliba waxyaabaha uu xoog saarayo intaa kadib ayaa waxa halkaas lagu gudoonsiiyay shahaado sharaf qaar ka mid ah xubnihii guddiyada ee iyagu markaasii daraasadan sameeyay waxayna gabagabadii kulankani ka warbixiyeen qaar ka mid ah guddiyada iyagu markaasii sameeyay daraasadan ee nidaamka halbeega waxqabadka isu dheelitiran ee BAC ga iyadoo ay tilmaamayaan daraasadan iyo waxtarka ay leedahay iyo waliba sida ay muhiimka u tahay dhaqangelinteeda daraasadani waa daraasad ahmiyad ballaaran u leh deegaankeena hadda ka hor muddo 4 sano aan jeclaa inay tahay waqtigii hadda la diyaariyay dib u habeynteeda lafteeda muddo 15 casho maanta qaadatay yacni ma ahayn dadaalkii iyo commitment-igii badnaa ee shaqaalaha ka yimiday baa lagu gaarsiiyay in 15 casho dib u habeyn lagu sameeyo laakiin mid ka ballaaran buu ahaa iyadoo waqtigii hore lafteeda waqti kooban aanu ku soo sameeynay ahmiyadda uu u leeyahay deegaankeena waa يعني برنامج كي بدلي لها برنامج كي بي بي آر كي هو رين كسو شقينين أيضا أو برفورمانس كي شقالها لغو عبير يو حدا أن هاي النظام كالبيق وحقبت كسو دي لترن جي تي بي تو هرك اللي قاري لما عبير كالي خلي أنتاي أما سا عبيراد وحي نقوني سا عبيراد لسكا سوقاتي عن علمي كو صلايسني أيا نقوني سا لكن بي سيغا مركي لدجيو عبيراد اللي عبيريو أما قيحتان كالقيحة جي تي بي تو غا ميشا لغا قاري وحي نقوني سا قاب علمي سا ووافق سا بي سيغا أيا نقوني سا haddaba daraasadan nidaamka halbeega waxqabadka isu dheelitiran ee BSC ga ayaa waxa ay tahay mid leh hanaan istaraatiijiyadeed oo habaysan iyadoo waxyaabaha ay xoog saaraysan ay ka mid yihiin macaamiisha maareynta maaliyadda iyo khayraadka shaqada xafiiska iyo waliba kobcinta garaadka aqooneed ee shaqaalaha iyo isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah tababar iska kaashadan jaamacadda jigjiga ee hay'adda UNICEF oo xoog lagu saaray kor u qaadida xuquuqda carruurta ayaa waxa uu ka qabsamay tababarka magaalada jigjiga waxaan ka qayb galay wariye Luman Cabdi warbixintani ka soo diyaariyay tababarkan iyo ujeedadiisu ahayd xaqdhowrka carruurta oo uu soo diyaariyay jaamacadda Jigjiga University iyo hay'adda UNICEF ayaa ka qabsomay hotelka ZM ee magaalada Jigjiga tababarkan iyo ay ka soo qayb galeen xafiisada bahwadagta la ah mashruucan sida xafiiska arrimaha haweenka dhallaanka iyo carruurta xafiiska maxkamadda guud iyo xafiiska cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tababarkan waxa ugu horeenba ka hadlay kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University أهنا مدحوين كوحوغين كاجامعة مدنى سعيد محمد علي أسوغونا هالكاسي كسوچي دي قطبات دين عياد بدن تابانيسا أوكو أدن وجيدة توباركاني دنكا غلا وحان ورزي غارة ليالني ونو وحكوي ديني وجيدة توباركاني إيا انتا وصعون دونا كوحوغين كامحكمة قودة إدول ديغان كاسومالي دا يوتوبيا مدنى أحمد محمد شغري kaasi oo noo sheegay in toobarkani yahay mid muhiim ah isla markaana socon doona muddo hal usha ah loona dhaadhicin doona gobolada deegaanka hadaba toobarkani ayaa noqon doona mid loo dhaadhicin doono dhamaan ba degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka isla markaana kor loogu qaadi doono xuquuqda carruurta shirka qiimeynta waxqabadka degmooyinka gobolka Doolo ayaa waxa uu ka furmay gobolkaasi warbixintan waxa gobolka Doolo ka soo diray wariye maxamed abdullahi shirki qiimeynta waxqabadka sagaalkii bilood ee la soo dhaafay ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka furmay degmada Boox ee gobolka Doolo si loo dardargeliyo adeegyada aasaasiga ee loo fidiyo bulshada deegaanka ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in dabagal iyo qiimeyn lagu sameeyo hanaanka geedi socodka shaqo ee degmooyinku ugu adeegaan bulshada si looga midho dhaliyo yoolasha horumarineed ee la higsanayo haddaba shirkii qiimeynta waxqabadka sagaalkii bilood ee la soo dhaafay ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa si habsami leh uga bilaabmay degmada Boox ee gobolka Doolo waxaana furitaankii shirkan qiimeynta ah ka hadlay
قدوميها قبل كدولة مدن محمود علي أحمد وفافاهيي قضب هذا حوق الساريو هذا الذي يسينا وحا كمدها سيدة قرشيوغي إنوي إلي أيان سيدة أهيد أقاذنينا وحاربنا هدو إلى هيدا وحوالي بميشي إلي إنا إسلتاقنا أنتابنا ربنا قضب كوباد وحبرشادة قدهان قبل كهالكي مرايسا دقم دقمان أقلينا هذا نوحان أقلينا قبلي بانو قلينا هذا نوحان قلينا اسكول والبا ميشو كوي لي يسيدو أها مشاقيا مسا مشاقيا قضب كهالوحان قادان إنا هورو مركا قود سيدي لوغو تلقى لي إيا قرشيه إنو ليا يول كاني مفولي مسا مونفول قضب كهالي إن إساقنا ستوسا إسو كرتاقي نوحا كميدا وابي حرينا دي بيحرنا دي مدن ماسترمن مل فلية نقشدي يقرشه لوجو تلاقي لي مكوفلين مسكوما ينفلن شركة قيمة تاعي قريب كأحد ذا لذا لوجو حوتشنا يو أديك هذا أساس جا اللفظين يو بالشدة سيب بالشدة وها شو أديك تيسن أو فن وحنا لفلية إن شركة نوسيس عندنا معلمها فودي نقص هيا يلا لفلية إن كسب حنا تيجون يحقق أول ودردر قليا أديك شقاء محمد عبد الوهاب تلفيشك عالمي ستي في مجال الباخ قبل كدولة هذا يوم حسن هيوري محمد عبد الوهاب وربحنت حسن ناقص ودري قبل كدولة قيبها كلا دون برشاد كودا قن دق ماذا في قيا دي قوض وقود دقي قيبت دي قلقو كيدي اسبيتال كدق ماذا سي وربحنا عرفت أن كوسا حسن وحمجال هذا في قص ودري وري عبد كافي أحمد ولي ololaha anna oo ay si wada jir ah uga wada qayb qaadan hayeen bangiga kaydka dhiga ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia maamulka gobolka Erar maamulka degmada Fiqa iyo maamulka hospitalka weyn ee magaalada Fiqa ayaa ahaa mid dhiga lagu kaydinayo bukaanka lagu adeego hospitalka weyn ee magaalada Fiqa waxayna shacabka degmada Fiqa iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo ciidanka booliska gaarka ah ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia dhigooda ugu deeqeen bukaanka lagu la tacaalo hospitalka weyn ee magaalada Fiqa sida hooyada xilliyada dhalmada iyo bukaanka danyarta ah ee u soo adeeg doonta hospitalka weyn ee magaalada Fiqa masuuliyiinta maamulka gobolka Erar iyo maamulka degmada Fiqa oo ugu horeeyne madashaasi dhigooda ku bixiyay ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Fiqa ee xarunta gobolka Erar ku amaanay talaabooyinka wanaagsan ay walaalahooda tabarta yar ugu horeeyne dhigooda waxayna ku booriyeen shacabka degmada Fiqa inay si wadaan dadaalkoodaasi waa goob aan ku shubayno dhig isla markaana aan ku badbaadinayno waxa weeye nafta aadanaha tusaalahan qorshe waxa jira xukuumadda dawladda deegaanka Soomaaliya guud ahaan dalka Itoobiya laga qaatay ahayd ugu yaraan hooyo inay dhig bax u dhimato baa total marka barnaamijkan maanta anaga halka xarunta gobolka Erar gaar ahaan magaalada Fiqa dhig dhiga ku shubeen wuxuu daba socdaa qorsheey nooc ah in laga maray dhaliyo laga bilaabo waxa ay masuuliyiinta gobolka masuuliyiinta degmooyinka gaar ahaan degmada Fiiq qaybaha kala duwan ee shacabka dhaamaan taa waxa ay dhiga baan ku deeqnay marka dhigan bari waxa ay naf ku badbaadinaya gudahan si balaar baan u soo dhaweynayna mustaqbalkana saddex dibloob ba mar qorshe nooc aan ayaan sameyn doona mid joogtay noqon doonta aniga baa bixinno iska bilaawnay nin walba dhigiisa ugu deeqay bulshada iyo hooyooyinka ee dhiglaanta u dhimanaya taas oo markaan ugu talagalay in lagu badbaadiyo cid kasta oo maanta dhiglaan u dhiman lahayd ayaan maanta u horeyna hadaan nahay bulshooyinka degmada Fiiqeed ee dhamaanta bulshadu waxay halkan u horeeyaan dhigooda inay siiyaan bulshadooda u baahan dhigooda ololahaas oo kulli ay wadaan bangiga dhiga ee deegaanka kaasoo inta jijiyeen nooga soo hayaa meen halkan noogu yimaadeen inagana aan u hornay naftaanada inaan u deeqno dhiiggii dhankiisana maareeyaha guud ee hospitalka weyn ee magaalada Fiqa Dr. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa sheegay inay arintani tahay markii ugu horeysay ee ololahan laga bilaabo magaalada Fiqa xarunta gobolka Erar isla markaasna ay wax weyn ku soo kordhinayso habsami u socodka adeegyada uu bixiyo hospitalka weyn ee magaalada Fiqa maanta waan isugu nimid inaan bixino dhiigga markii ugu horeysay tahay maxaan ku raadaa gobolka Erar ama gobolkii ugu horeeyay ee bilaabay inuu bixiyo intuu social mobilization sameeyo dhiiggaasoo loogu talagalay in loo isticmaalo howlaha degdega ama emergency-ga sida hooyooyinka uurka leh iyo wixii kale xaalad degdega loona isticmaali doono howlaha xaaladaha degdega dhiiggan oo loo kala harin hadday tahay maamulkii ugu sarreeyay gobolka
degmada bulshada qaybaha kala duwan ciidanka qaybisa kala duwan dhakoodana shacabka ku nool magaalada Fiiqe xarunta gobolka Erer oo ku sugnaa bixinta hawshaasi ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay adeegana waxayna sheegeen inay ololahan sida ay u bilaabeen ay mar walba uga qayb qaadan hayaan halka waxaan u imiday ololaha dhiguruurinta lagu badbaadinayo hooyooyinka iyo dadka tabarta daran ee lagu daweynayo hospitalka gobolka Erer alhamdulillah rabbil alamin saaka aad baan ugu faraxsanahay runtiina saaka 12 subaxnimo markay ahayd ayaan u diyaar garoobay inaan noqdo qofka koobaad ee dhigiisa ugu deeqa umadiisa abdikaafi xamd wali telefishinka caalamiga ah ee ESTV degmada Fiiq shirka qiimeynta waxqabadka degmooyinka gobolka City ayaa la soo gabagabeeyay warbixinta tan ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu eegay wariye Xasan Cabdi shirkii qiimeynta waxqabadka rubucii saddexaad ee sagaalkii bilood ee lasoo dhaafiyay degmooyinka gobolka City ayaa la soo gabagabeeyey waxaana lagu abaalmariyay degmooyinkii ugu wanaagsanaa iyo xubnihii hormoodka noqday ee ka shaqeeyay barnaamijka dejinta falashada beeraha ee ka socda qabalaha gabi ee ka tirsan degmadaasi hadhagaala gudoomiyaha gobolka City mudane cabdiweli maxamed faarax oo ka hadlay gabagabadii shirkan qiimeynta sagaalkii bilood ee lasoo dhaafiyay degmooyinka gobolka City ayaa waxaa kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha horumarka uu ka mid yahay adeeg bixinta xarumaha caafimaadka in degme kastaba goobaha xarumaha caafimaadka ay ka shaqeysiiso iyo in sidoo kale madaxa laga tiriyo ardayda ku sugan dugsiyada isla markaasina la xaqiijiyo ardayda ka looxturta laguna soo celiyo dugsiyada wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay in xoogga la saaro barnaamijka dejinta iyo sidii looga guuleysan lahaa cadowga hadda oo asaboolnimada adeegyada kala gedisan tusaale ahaan markaan soo qaato dhanka waxbarashada oo kale طلبنا مرفوعا حوق لسارة وحاكم إذا إن كورميري يضب قرع ذاك القصمي هذه قيدة وحفر شر معنو إسكول هو فريا إما إسكول هو وحفر شر كتشتا تيادي دواسي عرضي ذا لغتا دواسي حيالا سودان إن لغتا قرية لوباهي معلمين تيو كورميري يشغ واجبات قد شخصي بوقرا عرضي حيصد laga hubiyay macallinka mowdiga xayalaha noocaas in maarta xoog la saaro in la kala saaro dugsiyada moodalka iyo kuwa maartay liita in la kala saaro in la ogaado ardayda dugsiyada ku sugan madax ka taaba tirada intaas la diiwaan gelin intaas aan maqan de wax xisaabtan karay ma ardayda waa in madax laga tiriyo ardayda fadhida ardayda la diiwaan gelin ardayda fadhida arday daroo awda haday jirto meesha ay adeyn laga daba tago la soo celiyo ama meesha ay joogto waxbarashada ugu dhow halka loogu daro in la adkeeyo lana dardar geliyo adeeg bixinta xarumaha iyo goobaha caafimaadka uu shaqaynayo iyo uu furan yahay shaqo ma noqonayso adeeg dab ah buu bixiyaa waa inay meel meesha muuqato adeeg dab ah buu bixiyaa qorshuhu lahaa sidoo kale madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka City mudane Cabdi Cumar ayaa isna dhinaca xisbiga kula dardaarmay islamarkaasina uu soo jeeday qodobo dhowr ah iyo sidoo kale jihooyinka la raacayo ee lagu hirgelinayo qorshayaasha xisbiga kooxaha fanka haydaha iyo dhaqanka ee City Band ayaa iyaguna goobtan wacdara ka dhigay islamarkaasina ku soo bandhigayay heese kala duwan oo ku aadan caqabadka dhinaca xisbigu ku tallaabsaday sanooyinkii lasoo dhaafay iyo guwaabin ku aadan in degmooyinku ay sii dardargeliyaan howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suubaan waxaana gabagabadii shirkan abaalmarin iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey dhammaan degmooyinka gobolka City oo ka shaqeeyay barnaamijka dejinta ee ka socda qabalaha gabi iyadoo sidoo kalena si gaara loo abaalmariyay xubnihii dardarta xoogan muujiyay islamarkaasina xilkasnimada ka muujiyay barnaamijkan dejinta ku sugnaa goobta uu ka socdo kuwaasi oo ka mid dhaliyay qorshihii lagula dagaalami lahaa cadowga hadda oo asaboolnimada mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo ayaa booqasho howlad ku gaaray biixdheenka laga wado degmada Mooyaale mar kale iyo wariye Nuur Xuseen degmada Mooyaale ee gobolka Daawo ayaa sanad miisaaniyadka 2018 laga fulinayay 3 biyo xidheen kuwaasi oo la soo gabagabeeyay isla markaana waqti xaadirkan ay galeen biyihii roobabka ee dhawaan ka da'ay deegaanadaasi waxaana mid ka mid ah mashaariicdani buuqashada howleed ku tagay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmo kuwaasi oo ka soo qayb galay qiimeyntii rubuca saddexaad ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay xarunta gobolka Daawo ee Leey biyo xidheenkani oo laga fuliyay tuulada Malab ee degmada Mooyaale ayaa waqti xaadirkan buuxsamay isla markaana bilaabay adeegyadii loogu talagalay inay bulshadu uga faa'iideystaan
قدوميها قبل كليبان مدن محمد كاهين حوشيات المامي إن ما دام مشاريع ذني أي جب جبوبين إسلام مركان أي هلين روبكي أي بلشدو كردقان قوبهاني لقفل يي وقف عيدسان دونان لين عيضة عبست أي وحصو صار كبيرها ودور مهمة كقاضنا يو هرجلين تي حقيقين تبرمامش كأرمرك عجارن بيحرين كي دقم دمو يلا صدق ذي بيحرينه اه إن أي سمسا هي مثل كم ده أخويا الله قبلها ملاب لاكثر لاكسرة ليراهدو لكن أنا أشاهد ترى بلا بيئة هذا حيسوق لنا حالي إلى ثاقة يسوق لنا إلى مكانه وسعتا مركا وفلي أي كل جنتها هي مشروع عن منته عن جوجنا صدق هذه وجد لقدر الله قدوميها الدقمة مو يعلم مدن يدرس حسن دراسة يات المامي إن مامل كدقمة أي كهولة يهين سدي مشاريع ذني أي برشد وقف إذا يسلا هايين دين عيضة وحصو صار كا أو أي مامل كدقمة لا قرب تاعين يهين دين عيضة فرصة مضى يقشق بيرها سي أي وقف إذا استن سدادر كيسامبا بيو هاي فديان لا صدح كيلومتر بي فديان مركا والحمد لله رب العالمين وبيو دام كي دام كانوا هلا لك سوري مركا صدح دام دقمة مو يعلم وصدح دام علينا هاي مسؤولين تكالي ايه دقموينك ايه قبالك ايه كسوق ايه بقالي بوقشادن بيحرينك لغو تغي ايه تلمامين مشاريع دان ايه يوضو بدحادو يهين قرشها اسبدالك قبع عدقالها وجيجي سلابات ايه لحيري را برمامش كهور مركا عقارن حان امسان هاي مركا مشروعا الهي الرحمة دي سيبوا ووسيي واكوان رغنا بيها ويبوحان وحاويان قبليغا هادا ملب وحاوب اللاب مدونا مركا nolol iyo bog cusub oo wanaagsan baa bilaabmi doona oo dhinaca beeraha iyo magaraysa dhinaca cabitaankaba ee haday noqon lahayd dhinaca dadka iyo dhinaca xoolaha marka farxad weyn baan u tahay ee degmada Mooyale waxa xusid mudan in deegaanka Soomaalida Itoobiya sanad miisaaniyadka 2018 laga hirgelinayo in ka badan 96 biyo xireen kuwaasi oo door muhiim ah ka qaadanaya xaqiiqinta horumar waara oo deegaanku hiigsanayo صدح يكون تنحمض ومدة أفر بلاضه برنامج برنامج كفدين تأذي قعف ماتك يوحى حفلة قلن تبين أهل وجسمي سنتر كاف عبدو كتر صندق مذهر قلة سدور بحنتن وكشجي وري أحمد ناصر كنتن يصدح من هذا مدافر بلوده برني برنامج كفدين تعافيمات كأي حلفة قلن شبنا اللوجس ميسان تركاف عدى الدقمة ظهر قلي وحنا حلفة كسوق يبقلي وحجرت كتولدة حبني هي وقلن شبنا هي مامل كتولدة سدوك لو وح حلفة كسوق يبقلي هجان كنا بتقلي هذا هي مذا حافيمات كأي الدقمة ظهر قلي وغرنتين هجان كنا بتقلي هذا محمد دب الحريض الله الله بالشدي يقلن شبيا شيء جابت كسرنا أي كدي ريان يصف عن وجود رقم وحيابي هل كان كبرتان سينا جارسيان دتك كله مناسبة دن واحد كوساب سنتهاي إن دتك برين هاي أم أرضي برين يصير لحية توم كباكج دنا عافماتك إن ضافضة إن يوحياها بدن لحية دي واحد سو برين يصير مانته إن لايدن سيو شهادة دودي sidoo kale madaxa caafimaadka degmada Hargeel Ahmed Suucana Maxamed ayaa si weyn ula dardaarmay bulshada iyagu qaadatay 16 xurmood ee fidinta caafimaadka ujeedada loo barnay 16 xurmood waxa weeyaan in la helo qoys caafimaad qabeen qorshaha ama ujeedada ama hadafka ama madqana guusha laga rabo in 16 xurmood la barto waxa weeyaan in la helo qoys caafimaad qaba waxana halka lagu gudoonsiyay xubnaha iyagu ka qalanjibay barnaamijka fidinta caafimaadka shahaadooyin muujinaya waxa ay barteen gabagabadii xalfada qaar kamid bulshada iyagu qalanjibay oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa noo sheegay in aad ugu faraxsan yihiin culuumtan ay barteen ayna ka faa'iideysanayaan sida loogu talagalay waxlaaye badan oo aan markii hore aan qaanin baan ka bartay oo sida qashinka la iska xaqo sida la isku nadiifiyo sida dharka ciyaalka nooga nadiifiyo sida talaalka oo kaleeto sida ciyaalka booliyada iyo waxa looga soo talaalan ka barto barnaamijka fidinta caafimaadka oo ah mid looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo nadaafadda bulshada ku dhaqan deegaanka guud ahaan ayaa santarka afcada dadka iyagu ka qalanjabiyo ayna si dhaqan gelin doonaan barnaamijkan wili waxaan nagala socotaan ESTV markana dhinaca dalka dalkeena Itoobiya ayaa kor u qaaday dadaalada ay wadamada Afrika kala shaqeynayso iskaashiyada dhanka amniga iyo waliba isdhexgalka warbixinta ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu eegay wariyaha Cali Barqad
رئيس الوزراء هيلمارم دسالن يا عدين إثيوبيا إذا لم يكن وجود توصيل لغب لبكينو إرجالين تقرشها جندها أفريقيا أي لما هوران أطهين إسكاش يس دحكلها لا ليشوا قدام أفريقيا رئيس الوزراء هيلمارم دسالن يا أورم وكالة أورباين تدلك EBC ونشيء جين بوقشدي سيشقى قدام دقيني يجانا مدد لحد بريا وكوكلا بحين يأي هيدا ميتقول كسرنا ماتي رئيس الوزراء يا وحكور بحية بوقشدي سن قدام دقلبات كأفريقيا وكتجي قدام دقيني يجانا inay ku qotomeen sidii ay Itoobiya khibrad wadaaga ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo isbeddelka kobaca dhaqaalaha degdega ah ee wadamadaasi ku talaabsadeen iyo waliba si xoojinta midnimada arrimaha Afrika iskaashiga laba geesoodka dalalkaasi iyo Itoobiya inay arrimahaasi oo dhan kuwa horumar leh oo mid dhal ah uu kala soo kulmay warku wuxuu taas ku darayaa in wadamada Afrika dhibaatooyinka argagixisadu ku hayso ay doorbideen siday ula dagaalami lahaayeen inay khibrad ka qaataan dalkan Itoobiya sidoo kale horumarka wadajirka ganacsiga iyo in la abuuro isdhexgal isku xidhnaanta khayraadka dalalkaasi iyo sidii looga libkeeni lahaa qorshaha jandaha Afrika ee sanadka 2063 tirsiga taariikhda reer galbeedka iyo sii xoojinta iskaashiga wadamadaas ayaa heshiisii muhiim u ah arrimaha saqalinka lagu wada duugay Ghana iyo Guinea hoggaamiyashooda ayaa xasuus sharafeed ay xasuusanayaan hoggaamiyashoodii hore ee kaalinta halgan ee ay ka ciyaareen aasaaskii midowga Afrika ku gudoonsiiyay kuna maamusay ra'iisul wasaaraha Hailemariam Desalegn dadaalada lama huraanka ah ee uu ka ciyaarayo wadamada Afrika intaasi kadib ayuu ra'iisul wasaaraha Hailemariam Desalegn Xuseen Maadaama oo xarunta midowga Afrika ay hoy u tahay Itoobiya kuna taalo in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay dadaalada iskaashiga danaha arrimaha wadamada Afrika iyadoo booqashadan la mid ah ay u qorsheysan tahay inuu ku kicitimo wadamada koonfurta qaarada iyadoo dalalka Angola iyo Mozambique ay yihiin wadamada ay dhawaan u booqan doono ugu dambeeyteen ra'iisul wasaaraha Hailemariam Desalegn oo booqashadiisa wadamada Guinea iyo Ghana soo dhameystay ayaa xarunta dalka Addis Ababa dib ugu soo laabtay qodob kugu dambeeyay wararka dhanka caalamka wada hadallada nabadeed ee Suuriya ayaa wali ka socda Geneva iyadoo meelo kala duwan dawladda Suuriya ay ka qabatay cod bixin doorashadii golaha baarlamaanka oo muddo labo kala jabna warbixinta ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu soo koobayay wariye Axmed Nuur Cabdiweli madaxweynaha Suuriya Bashar al-Assad ayaa codkiisa ku riday sanduuqa codbixinta iyadoo xaaskiisa Asma ay ku xigtay welina waxaa Geneva ka socda wada hadalladii nabadeed ee dalkaasi Suuriya iyadoo dadka ku dhaqan agagaarka xarunta madaxtooyada ay u dareereen codbixinta doorashada baarlamaanka dalkaasi taas oo ay mucaaradka iyo kuwa dhabarka ay ka soo taabanayaan reer galbeedku ay ku tilmaameen wax laga xishoodo arintaasi TV-ga dawladda Suuriya ayaa waxaa laga arkayay madaxweyne Bashar al-Assad iyo marwadiisa oo dhoola cadeynaya isla markaasna ka cod bixinaya goob u dhow qasriga madaxtooyada ee caasimadda Dimashq ee dalkaasi Suuriya warkeedan kaga imaanay studio ESTV ee magaalada Jigjiga waa nagaynta warka waxaad la socodsiin aniga oo Maxamed Xasan la inta ka horeysa waaniga asxaabta kala qayb qaadatay oo isku duubni dhamaantiin ba idan la sidaa iyo nabadgelyo.